السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسنا أصحابتي غالي همر البجوكتان waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kooban oo aan kaga hadli doono trade-ka lagu magacaabo USD CAD maalmihii u dambeeyay maantadaban waxaan ka qaadanaynaa waxa weeyaan waa trade buyer sababtu maxay tahay oo aan trade sell aan kaga raadinaynin oo kaliya focuskeena ay tahay inaan trade buyer aan ka raadino sababtu aad ay u fududahay misna aad u sahlan tahay haddii exdaada ama buyerskaaga aad la jirsatid suuq waxaad ogaataa inta badan inuu adiga dhankaaga xigsanayo waayo suuq oo buyerskiisa ka soo horjeedo maybe waa trade gareey kartaa laakiin waxa ka fiican ama laga doorbidaya waxay tahay suuq buyerskiisa aan la jirsanaysid USD CAD trade fara badan aan ka qaadanay sidaan idin soo wadaagnay weegadii u dambeeyay haatana maanta sidaad arkaysaan waxaan ka qaadanay waxaad aragtaan in trade buyer haddaba waxyaalaha inta badan qofka la rabo inuu diradda ama focus ka saaro waxay tahay inuu eexda fahmo sidoo kale waxaa jiray sawir ama chatting aan la wadaagay asxaabta Telegram-ka ah weegi hor USD CAD halkan fair value gap-ka ma aysan soo gaarin xilliga aan sawirkan qaadayo misna aan idin la wadaagay xitaa YouTube-ka waan soo geliyay sidaad arkaysaan waxaan ka rabnaa halkan inay timaado kadibna laga celiyo USD CAD ma sameeyay hadafkii iyo targetkii aan ka lahaynay oo meesha markaan ay soo gaartay ma laga celiyay jawaabtu waxay tahay USD CAD halkii aan doonaynay waa ay timid durbana waa laga celiyay sida muuqaalka inay kaga muuqdo marka inta badan waxyaalaha aan ku doorbidayna waxay tahay trade-ka hadduu buyerskiisa ku saxan yahay ama eexda meesha aad ula jirsanaysa ay ku saxan tahay trade-kaasi inta bib uu dhaqaaqayo waa uu ka badan yahay trade-ka buyerskiisa aad ka soo horjeedid guntii iyo gunaanadkii asxaabta Birlab FX maanta waxaan la soo wadaagnay ogeysiis aad u muhiim ah hadduu Ilaahay idmo October intaasan idlaan ka hor meelaha gaarka bahda Birlab FX aad kala soo xiriir kartaan ayaan isla soo wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.